السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرسة ملانة وايد السلامي ملك استوعب تنبع وحن دون يا مان تتيف إن فيديو غيرنا عن قصة دوبة أن داد غير سومالي لانا أو أن معنيه انت علن كسومالي لا سو هو ذان حدنا كنك تاي محان كوراي مشروع كدك تاينا أمض يهير كم إذا دت كهير سومالي لان دت كم إذا إنا أي عايان أن وحا أن صار دقي مالنتي دوي تمركي قبردي إن أنتي لهيد وحا لأيدي دي أقانسي سومالي لان بقى لأيدي دي أيام وحا صار دقي فيسبوك جيجا نمان إن أنتاس بل باشا أي كدلا تهرا كسو جيدا أن أو كشرايا ميل دبدا أو معنه كهدلايا maalintii uu dagaalku ka dhacay meesha la yiraahdo Jaamac Dubeed in dagaalka ka dhacay Jaamac Dubeed waxa markaa fiidiyowyadii macnaheeda fiidiyowyadu waxay ku jiraan baraha bulshada ee waxa soo dhigay fiidiyowyadii dad kale oo reer Soomaaliland dadkaas in oo macnahi ku dhaliilaya oo macni u isticmaalaya fiidiyowgii fiidiyowgii macnahi baraha bulshada la soo dhigay ee aan ka midka ahaa dadkii soo dhigay aniga ujeedada aan fiidiyowga u soo dhigay waxay ahayd in inantani waxay lahayd reer ahaan ayaa laygu xumeeyay qabiil ahaan ayaa lay cusuuradeeyay marka anigu waxay iga ahayd hoga tusaaleyn inaan fiidiyowga soo dhigo oo aan idhaahdo macnihii kuwa sidan u hadlayaaba waa rag adiga kula dhashay oo beesha aad tahay macnihii ka tirsan dadkaasi nimankaasi waxa ay leeyihiin macnihii waxay ka sheekaynayaan inaanay beesha isaaq la yidhaa aanay uba dhalanin oonay ka mid ahayn maxaan ku idhaahdaayey kelinka shanaad macni waxay leeyihiin gaashaama hargeysa laga xukuma ma dhici doonto in hargeysa gaashaama laga xukumo waxay ka hadlayaan dagaalkii Jaamac Dubeed oo leeyihiin dad askara oo ciidama ah oo heer macnihii kelinka u dhashay oo Itoobiyaan ah ayay dadkaasi laayeen oo ay xaq darro ku laayeen sidaa awadeen nayuu boolisku xaq bay u leeyihiin inay dadka difaacaan oo ay dadka laayaan wax noocaasabay ka hadlayaan ujeedada aan fiidiyowga u soo dhigay waxay ahayd in macnihii hoga tusaaleyn inaanay macnihii dadkani ayaguba aanay ogolayn ummadda reerkan u dhaatay ama beesha isaaq la yiraahdo laakiin nasiib darro waxa ah fiidiyowyadii dad baa si kale u isticmaalaya ayagu waxaa cajaayiba dad reer Soomaaliland oo beesha isaaqa ayaa fiidiyowgii waxay u isticmaalayaan iyo dagaalkii Jaamac Dubeed waxay u isticmaalayaan si ay habar yoonis uga sheegaan iyo habar yoonis xanuun ay u qabaan dad siyaasadoodii oo dhammi ku soo koobantay reer habar yoonis la yidhaa caydiisa markii aan baraha bulshada soo galay sanadii macnaha aad u xumay laba sano meelaha san ayaa hadba fiidiyow yar soo dhigaa macnaha si toos ah uma jira mar marba fiidiyow yar soo dhigaa sababtii kaliftay aan u soo galay waxay ahayd kow difaacida qaranka Soomaaliland laba reerkayaga iyo reer beesha habar yoonis ama garxajis ee aan ka dhashay oo waqtiga caraysnay dad badan oo ka mid ihina si khaldan u hadlayeen beesha habar awalaya caayayeen maxaan ku idhaahdayay muuse biixi macnihii gardarro ku haysteen sababtu tahay muuse biixi waa muwaadi reer Soomaaliland waa nin dalka u dhashay waa nin dalka xaq u leh inuu hoggaamiyo taa aawadeed dad baa jiray markaa u arkayay khalad inay tahay sababtuna waxa weeye macni waxa laga helay doorashadii
markii doorashadii laga helay dad baa si khaldan u fikiray oo macni baraha bulshada soo galay oo umadii cay ee reer habar awar la yiraahdo caydooda oo keliya u soo fariistay. Hadda waxaa jirta kuwa sidii u hadlaya, kuwa siyaasadoodii oo dhan iyo wuxoodii dhammiba ku soo urureen waxa la yidhaahda jariska xoor. Jariska xoor yaa laga wadaa, habar yoonis baa laga wadaa, garxajis gaar ahaana habar yoonis. Waxay dadkaasi leeyihiin jaamac dubad intaas oo qof baa lagu xasuuqay, markay wax yari dhacaan haddii inan yaro habar yoonis wax soo qora ama qori soo qaata ama wax sheego, waxay soo qoraa, waxay isticmaalaan jaamac dubad iyo habar yoonis. Habar yoonis baa beri lagu laayay jaamac dubad. Waxaas waxa keena nin aanu wax badan ka sinayn, nin garxajisa asaguna garxajiska dhaliili jiray, laakiin dhaliiltiisu ma aha ee maanta waxay u eegtay cawaaq habar yoonis uu qabo. Wax kasta wuxuu ku qorayaa macnihii habar yoonis colaadeeda ka muuqanaysa. Maalin dhaweyta ayaan idhi maxaad ka wadaa jaamac dubad, dad waa lagu laayo waa run, laakiin xasuuqii jaamac dubad ka dhacay dowlad baa fulisay, ciidamo hubaysan oo dowladeed ayaa fuliyey. Laba reer habar yoonis la yidhaa iyo reer ogaadeen la yidhaa iskumay dilin. Habar yoonis awowka awowbay halkaa deganaayeen, reerkaana ay islaynayeen oo maalinna geel kala qaadayeen, maalinna macni haddana taaka dhul habar yoonis la leedahay abid lama qabsan, iskaba dhaaf dhul laga qabsada e waa dayrka isaaq. Waxaad tidhi jaamac dubad baa dad lagaga laayay, markaan sidaa idhaan ku yidhi maxaad ka wadaa, wuxuu ii soo qoray intaas oo tuule oo kale oo kuwa isaaq degan yihiin, kuwa hawiya degaya ayuu nooyi booliisku ku qaaday weerar, intaaba waa la laayayo waa la iska celiyey. Inta tuule ee uu ii soo qorayba iyagoo fadhiya ayaa loo yimi oo la laayay. Jaamac dubad dagaalkii ka dhacay waxaa ka horreeyey in ciidanka nayuu booliska tuulo kaley habar yoonis leeday lagu laayay oo hubkii lagaga furta. Taasaa kaliftay inay tuulo yaroon cidi joogin oo hubaysnayn oonay ummadi degin, macnihii dad ciidana aanu deganayn. Maxaanku dhaa reer habar yoonis la yidhoo abaabulan oo dagaalamayaana aanay joogin, ee dumar iyo caruur ay ku jideen. Tiibay maanta waxay soo qorqorayaan ogaadeen waxaa noo jabiyey jariska xoorka. Runta markaan idiin sheego jariska xoorka la-aantii Soomaaliland ma jirayso. Leefalkaad doonaysaan inaanu idinla hadalno, haddaan idinla hadli maayo e haddaan idiin guud maro, bal dagaalki Soomaali mar baynu ismudana, oo inaga iyo Soomaali isaaq iyo Soomaali ayay mar noqotay. Yaa ugu leedar badnaa isaaq? Kii dayuuradda afduubay ee jabhadii SLM caalamka baray ee dagaalkeenii iyo quwaddeenii kor u qaaday yuu ahaa nin habar yoonis abuu ah. Kii jeelka la baxay nin habar yoonis, tii jeelka jabsaday nin habar yoonis abuu ah. Bal isaaq intiina kale ama garxajis, garxajis mooye, bal intiina kalaay imaadee rayaa ninkaa runta u sheega oo caruurtan yaryar ee meesha uu ku haysto iyo haweenkan ka hoosa cabbinaaya ee jariska xoorkaana jabiyey, jariska xoorkaa sidan yeelay, jariska xoorkaa waxaa geystay, jariska xoorka geel uu leeyayna abid lama qaadin, dhul uu leeyayna abid taaka lagama qaadin, dagume reerka keliya ee Itoobiyaan ka diiday inuu cashuur ka qaado waa habar yoonis. Dagaalkan jaamac dubadeed ku waarateenna, dagaalka jaamac dubad waxaa riday marka ay kibirkii iyo adyadii ay ka diideen
ay la dagaalameen, ay ciidankiina ayuu booliska laayeen, ay hubkiina ayuu booliska furteen, ay gawaadhidii kala xadheen. Inay ilay muxuu ku andacwoonayay? Wuxuu ku andacwoonayay baabuurtii ciidanka laga qaaday ha la keeno. Marka dadka uu ka hoosa cabaynayo, inanka ka hoosa cabaynayo, runta u sheega. Naagaha su'aan arkay ee jariska xoorkeena jabiye, jariska xoorku waa dayrka Soomaaliland, oo wallaahi oo billaahi oo tulaahi. Bal tolkayo intiina kale gees ma uga yara baxna? Bal inaan maalmo waddanka difaacda warnagala fadhiista gardarada naga joojiya iyo kibirkii adiyadda. Oo ninkan inaa caydiid la yidhaa ilmaada reyaalo waa ruro waa nin garxajisa, laakiin sibuu u raran yahay.